السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kusoo dhawaada Maan graphics haddii ay tahay markii kugu horeysay soo booqatay kanaalkeenan waxaan ka codsanaynaa inaad anigana subscribe noo saartid si ay dhiirigelin noogu noqoto oo aan usoo dadino xirfadaha noocan oo kale insha allahu tacaala waxaad nooga baratay kanaalkeenan kusoo gudbino xirfadaha graphic designka qeybaha designinka iyo qeybaha sawir hagaajinta far qurxinta iyo waxyaabaha lamidka kulley commentiga waa nagula wadaagi doontaa waxaad u baahan tahay in cashir ka sameyno marba sidii loo batana insha allahu tacaala ayaan fiideo u soo diyaarin doonaa muuqaalkeena erakoon maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa habka qoraalka habka yani loo qurxiyo sawirka yani imageka badanaa waxaad arkaysaa sawiro kamarad lagu qaaday oo aan u baahnayn editing fara badan balse u baahan editing yaroo softiya oo aad u fudud oo la qurxinayo iminka sawirkan yani horteena yaala waa sawir dhaaga meel dhaaga lagu qaaday yani black meel madow oo qurux badan ayaa lagu qaaday kulli waa sawir aad u qurux badan haddana waxaan rabnaa in intaa wejigunayna cadaanka ku yaro kordhino oo aynu qurxino ayaanu rabnaa insha allahu tacaala maradan aynan tuxinata inaanu ka dhigno madow rasiina insha allahu tacaala haddaba muuqaalkan yaro kooban ayaan insha allahu tacaala ku diyaarin doonaa habkan insha allahu tacaala haddii aad ka hesho walaalaha xirfadda noocan oo kale xiiseeya u sheer garee sidoo kale ku miishan garee si ay uga faa'iideysan xirfadda haddii aad baahantay xirfaddan oo dhammaystiran barashadeena linkii baan halka hoose soo dhigi doonaa insha allahu tacaala descriptionka linkiga ku dhufo waxaad tegi doontaa bartaan ku leenahay facebook ee loo yaqaano Maan Academy Technology waxaa bilaabi doona koorsooyin aad u xiiso badan oo lagu baran doono xirfadda graphic design iyo xirfadda loo yaqaano video editingka barashada computerka iyo dhammaan xirfadaha la xiriira multimedia haddii aad u baahan tahay xiiseynaysid koorsooyinka taxanahan insha Allah isduwaan geli oo bartaada Facebook Maan Academy Technology naga soo booqo intaasi kadib insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena haddii aan si toos ah u bilowno ugu hore waxaan tegi doonaa qaybta layerka qaybtan layerka markaan nimaadno waxay oran doonaa control iyo j oo layerka ayaynu koobiyeysan doonaa layerka markaan koobiyeysano dan waxaan haddana tegi doonaa qaybtan hoose menuga waxaan dooran doonaa qaybta ku qoran tahay yacni halkan create a new layer cusub ayaan samaysan doonaa very simple intaasoo kaliyaata markaan samaysto waxaan tegi doonaa qaybtan toolbarka kadib waxaan dooran doonaa brush tool qaybtan baad hubin doontaa qaybtan waa inaad qaybta cadaanka mar walba ku dooran tahay haddii yacni ay iskaga wedaarsan yihiinna qaybtaa sare ku dhufo dabeetana halka sare waxaad keentaa white kadib brush tool dooro brush tool marka uu kuu dooran yahay halkana cadaan kuu sareeyo waxaa sameyn doontaa intaa wejigaad u baahan tahay inaad kalarka ku dartid ayinbad cadaanka marin doontaa very simple si yaroo habiya oo yacni ayin badan marsan doontaa cadaanka waa intaad u baahan tahay haddii imika tusaale inantan kaliyaata waxaa muuqda yacni wejigeeda haddii sawir aad haysatid amba dee sawir aad helaysid ilaa uu muuqanayo gacmaha qofka jirkiisa meelo kaloo fara badan intaasoo dhan waxaad marinaysaa brush toolka marka dhammaan aad sidaasi aad ugu marisidoo aad ugu dhammaystirtid insha allahu tacaala ayaan inta kalena gudbi doonaa marka ugu horeyn brush toolka adoo ka ilaalinaya maryaha inta kale inuu gaadho hadhowan ku habeen doonaa insha allah inta kale very simple dhammaan marka sidaasi aan ugu dhammaystiro oon isiraado ood u dhammaystirtay brush toolkii okay ilaa halkan very simple okay markaan intaasoo kaliyataan ku sameyno intaabaa ku daayo waxaan tegi doonaa qaybtan halkan baan iman doonaa qaybta layerka qaybta hore ka sareysa menuga waxaad dooran doontaa qaybta ku qoran tahay yacni soft light markaan doorto overlaid saas midabki noqonayaa haddaan hard doorto marka waxaad doonaysaa qaybta ku qoran tahay soft light markaan doorto hadda haddaan ka qaado marka hore u fiirso sawirkayga marka hore sidaas ayuu ahaa oo iftiin aadan muu lahayn haddana sidan ayaan ka dhigay markaas si aynu qurxino ugu hore intaanay qurxista kale aynan gaarinba waxay tegi doonaa qaybta iris tool loo yaqaano ee baabiisada amba iskiisada dabeetana hareeraha wixii ka gaadhay ee iga gaadhgaadhaan ka baabiin doonaa ee wixii maryaha iga gaadho dhan okay waad marin doontaa sidaa ara fudud baad u marin doontaa si aanay kaaga gaadhin dharka wax yacni wixii aan usoo qaadanay brush toolka si aanay marida amba dharka inooga gaadhin ayaan ka baabiin doonaa okay sidaa ara fudud markaan uga baabiiyo ayaa waxaan tegi doonaa qaybtaasi layerka marka ay dooran tahay ayaa waxaa la qaban doonaa qaybtan hoose layerkan hoosena waan dooran doonaa ama control ayaan kan la qaban doonaa kale dabeetana right click baan odhan doonaa dabeetana waxaan odhan doonaa marriage yacni iida yacni labadaba isku kedro hal yacni layerada markaa marriage layer soo ku dhufan doonaa hal layer baa laga dhigi doonaa dan imika haddaba aynu cadaankeeda aanu qurxino waxaan tegi doonaa qaybta ku qoran tahay filter
dan waxaan ka dooran doonaa qaybta ku qoran tahay u fiirso camera row marka aad dooratid waxa kuu soo bixi doontaa sawirkan oo aynu rabno inaan kalarkiisa aan match garayn oo kala yacni fiican oo meel dhex isugu imanaya aan ka dhigno marka qaybtan buu ku keeni doonaa qaybta ugu horeysa waa qaybta yelowga halkan haddaa usoo durkisid dharka ayay bedelmi doonaa laakiin waxaa samayn doonaa koonahan ayaad u yara durkin aadna ha ugu badin ilaa meelahaas ka yara dhig okay ilaa meelahaas saasaan ka dhigi doonaa qaybta greengana isagana green halkan baad yara jiidi isaguna suu qurux bato ilaa meelahaas ayaad ka dhigi very simple okay qaybtani waa qaybta madow hareeraha ka soo gelinaya haddaad saa idhaahdo gebiga madow baa sawirka hareeraha laga soo gelinaya marka ilaa meelahaas oranaya in yar hareeraha sawirka soo geli madow laakiin ha ku badin ilaa meelaha ka dhig very simple kan laftirkiisu isagu waiting buu ku furayaa marka waitingka hagaga furin baa oranaya waiting faraha badan ee in yar isagana ilaa meelahaas in yar ayaan oran doonaa sankadhe qaybtani waa qaybtii halka dhinaca hoose ka soo gelinaysaa balaag dhinaca yar u fiirso dhanka u fiirso balaag baa ka soo gelaya marka u fiirso marka balaag badan yaa lagaaga furin isagana meelaha ka dhig marka sidaa sawirkaaga aad u habeysatid aad u maashgaraysatid kaarkaaga marba habka u qanciya okay waa isku oranayaa dan markaa sidaasi yara fudud okay uu idhaahdo u fiirsa haddaba marka hore sawirkaygu sidaasi ayuu ahaa haddase caddaanka yara quruxda badan ayaa laga dhigay marka horena waxaad aragtaa sawir caadiyu ahaa haddana midabkaasaa laga dhigay very simple haddaan aan rabo in muxuu haaye aan maradana aan madow rasiina ka dhigo waxaan tegi doonaa qaybtan baa new layer soo furan doonaa dan waxaan la qaban doonaa waxaan soo dooran doonaa qaybta ku qoran tahay brush tool dabeetana marada aan rabo meeshan u ekeysiiyo balaaga ayaan soo dooran doonaa bartaasoo kale imika dan waxaan la qaban doonaa alta markaan alta la qabto kalarka saasaa laygu dooray kadib burushkaasaa u marmarin doonaa dhammaantiiba sidaa markaan burushka u marmariyo dhammaan aan saa wada marmariyo u yara fiirso inta la rabo inaan isku ekeysiiyo dhammaan saa u marinaya burushka okay burushka markaasaa dhammaan aan ilaa aan galiska uga marmariyo oo aan u qurxiyo qaybta sarena kaale qaybta sarena aan ka mariyo okay sidaas markaan u mariyo maradii ayaa waxaan oran doonaa qaybtan baan iman doonaa dabeetana waxaan dooran doonaa keliyaata kalar automatically sidaa quruxda badan leh ayaa loo igu bedelay marka hore sidaasi ayuu ahaa haddase waa sidan u fiirso marka hore sidan baheed haddana waa sidan marka hore originalkiisii kadibna editkiisiina waa kan insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa muuqaalkan aad ka faa'iiday walaalahana u sheer garay si ayaguna uga faa'iidaan si yara fudud u hagaajiso sawirkaaga oo qurxiso adigaana wax kale oo yacni fara badan aanan gelinay sawirkaaga si softeena u qurxiso insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi